kulan wacan oo wanaagsan i kheyrta awada nagala socotaayio meil walba joogtaan iyo si walba oad noo maqleysaan kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibed baa idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii eeba yiraahdo waa maalinnimo jimcaha taariikhduna ay ku beegan tahay shan iyo labaatanka bisha saddexaad laba kun labaatan iyo labada qodobada wararkeena ugu dooro na waxaa ka mid a madaxweynaha dalka maraykanka oo safar maantaoo jimca a u soo aadi doona dalka boland iyo ujeedka safarkiisa ayaan warkeena idinku soo gudbin doonaa waxaan sidoo kaleeto warkeenan ku eegi doonaa gantaalo waaweyn oo ciidamada ruushku ay ku garaaceen utubyo ka tirsan ciidamada ukrein iyo khasaarihii halkaasi ka dhacay sidoo kaleeto madaxweynaha dalka ukrain ayaa ku dhawaaqay waran horey looga bara nintaasi oo uu ku sheegay in xaboodjoojin deg deg ah la sameeyo si loo badbaadiyo shacabka reer ukrain ee dhibaatadu ay halakeeyeen waxaad sidoo kaleto warkeena aan ku eegi doonaa kooxda khatarta ah ee ka dhisan dalka maraykanka gaar ahaan madaxtooyada jo baiden ee loo yaqaano kooxda shabeelka iyo istraatejiyeed cusub oo ay degeen oo ay ku tilmaameen in lagaga hortegi doono khataraha kasoo socda dalka rushiya qodobadaasi oo kuwo kalo faahfahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan balse waxaan si adarin i <imitation> xusumadadinka codsanana hadii muuqaalka kusoo gaara lagsar oo sheergare o nagu o

an ku bilaabey dagaalka ukrein ayaa yeeshay wajiyo cusub iyadoo dunida inteeda badan ay hal dhinac ka istaageen ayna taageero u muujiyeen ukrain walow weli sidii looga baahnaa aysan sameynin xulufada uu horkacayo maraykanka ayaa shirar istabajoog ah qabanahayay tan iyo intii duulaanka ruushu uu kusoo qaaday dalka ukraine waxayna sidoo kaleeta sheegeen inay garab taagayeen hase ahaatee madaxweynaha dalka ukrain volodimir selenski ayaa dhaliilay qaabka ay u wajaheen doonahayay isagu in ciidamo iyo hubba lagu taageero ahaatee xulufada uu horkacayo maraykanka ayaa sheegeen inaan ciidan loo diraynin halka loo diri doono hub iyo dhaqaalaba la garab istaagi doonana shacabka kasoo qaxaya dalka ukrein sidoo kaleeto madaxweynaha dalka maraykanka jo baiden ayaa maanta oo jimco ah kusoo wajahan dalka boland bolan. bolan. si uuoga arinsado qaxootiga aadka u badan ee ka soo qaxay dalka ukrein uuna ula hadlo una muujiyo ama u sheegaba in uu isagu taageero buuxda u muujinahayo uuna garab taagan yahay madaxweyne jo baiden ayaa imaanhaya dalka boland isagoo sidoo kaleeta sheegay inuu kulamo la qaadan doono madaxda dalka boland si ooga loo xoojiyo taageerada boland ay u muujisay ukrein isla markaana loo taageero amaba loo garab istaagaba shacabka ay dagaaladu khalakeeyeen ee kasoo qaxaya wuxuu sidoo kaleeto carabka ku caradbabain uu ku adkeeyey inuu is doonahayo sidii loo soo badbaadin lahaa shacaabka weli ku sugan gudaha dalka ukrein bolnd ayaa wajahaysa culays aada u weyn ama martigelinaysay maalmihii ugu dambeysaybaa culays aa u aada u weyn bisha uu dagaalku ka socday dalka ukrein waxayna halkaasi ku haysaa k boqolaal kun oo qaxooti ah boland ayaa sidoo kaleeta iyadana cabsi weyn ka qabta dagaalada ka socda dalkeeda xuduudda iyadoo ciidamada ruushkuna ay isku ballaadinayaan xuduudda ay la leedahay dalka ukreine ciidamada ruushka ayaa maalmihii ugu dambeysayba kusoo daadurusoo daadguranhay ruushka ayaa ciidamo kusoo daadguraynahayay gudaha xuduudda ukraine si ay u xoojiyaan ama ay u ilaaliyaan una adkeeyaan xuduuda wax allaale wixii kasoo gudbayana ay gacanta uga dhigaan ciidamada ruushka ayaa la sheegay inay saldhigyo waaweyn ka sameysteen xuduuda poland iyo ukraine iyagoo la sheegay inay halkaasi ammaankiisa aada u adkeeyeen walow goobo ka midan ah ay weli dagaalku ka socdaan madaxweynaha dalka ukrein volodimir seleniska ayaa sidoo kaleeta codsaday in xabadjoojin deg deg ah la sameeyo si loo badbaadiyo shacabka boqolaalka kun ah ee ka qaxaya dalka ukrein wuxuuna sheegay oo ruushka ugu baaqay in si degdega xabadjoojin loo sameeyo isla markaana laga wada hadlo wax walba oo tabashooyin a oo la kala qabo madaxweynaha ayaa u muuqda in uu quursi ka taagan yahay dagaalka uu kula jiray ciidamada ruushka sida uu hadalkiisa u muuqatay madaxweynaha ayaa si adag hadlay ruushka una diray baaqan si loo joojiyo buu yidhi xabad joojin rasmi a islamarkaana looga wada hadlo dhibaatada ka taagan dalka ukrain wuxuu sidoo kaleeta sheegay in ciidamada ruushka ay bini-aadanimada fiiriyaan oo ay joojiyaan gantaalada aadaka u tiraada badan ee ay ku tuurayaan shacabka r ukreine madaxweynaha vlodimir seleniski ayaa sidoo kaleeta sheegay in boqolaal kun ay ka qaxeen dalkiisa aana waxla uga jirin in dalkiisu laga qaxo oo shacabkiisu ay ku dhammaadaan tahriib iyo waddo xun oo ay sii marahayaan wuxuu sidoo kaleeta sheegay xaaladda ruushka iyo ukrein in si hoose loo dhammayn karo lagana wada hadli karo wax walba ayna jirin wax ku qasbaya in shacabka la laayo oo bilaash lagu laayo inta kalena la qaxi madaxweyneha ayaa hadalkiisa u muuqdo inuu hadda dooni hayo wada hadal deg dega in la yeesho uuna ka tanaasulo xaaladihii uu ruushku markii horeba ku eedeynahayay madaxweynaha ayaa sidoo kaleeto hadalkiisa laga dheehanayaa in uu doonhayo in tanaasul weyn uu muujiyo islamarkaana ruushka uu u tanaasulo oo arintii ku dhalisay ruushka inuu dulaan kusoo qaado dalka ukrain in uu ka tanaasuli doono iyadoo taasina ay caqabad weyn ku noqon doonto reer ukrain haddii uu yeelo madaxweyne valadimir saloniski putin ayaa sidoo kaleeta sheegay in wadahadaladu ay ku xidran yihiin in uu tanaasul weyn sameeyo madaxweynaha reer ukrein waa sida uu hadalka udhiga wuxuuna sheegay in uu isa soo dhiibo isagu isagoo sheegay in shacabka reer yukrein uusan wax olaada u qabin hase haatee uu doonahayo madaxda uu horkacayo madaxweynaha ukrein in uu doonayo kaliya oo gacanta uu ku soo dhigo ayna qaataan amarka isaga uu doonahayo butin ayaa u muuqda in uu isagu si buuxda uu u doonhayo in urein u maamulo isla markaana uu dowlad isagaa ka amar qaadato uu usoo dhiso arintaasi ayaa markii hore waxa waxaa ka biya-diiday madaxweynaha dalka ukreine isagoo sheegay inuu nato ku biirahayo dhalisayna ruushka inuu si deg deg a ku soo galo ama ciidamadiisaba ay gudaha usoo galaan dalka ukraine madaxda nato ee ku shiirsanayd brusels ayaa sidoo kaleeta uga degay ruushka inuu isticmaalo hubka kiimikada ah iyadoo ku sheegeen in faraha lala soo geli doono haddii uu hubkaasi isticmaalo madaxda brusels ku shiirsaneyd oo ay kamid yihiin midowda yurub mareykanka iyo madowda yurub iyo nato ada nato iyo g en iyo midowda yurub ayaa ku shirsanaa brasils waxayna uga digeen ruushka inuu isticmaalo hubka kimikada ah iyagoo sheegeen inuu cawaanqib xumo kala kulmi doono haddii uu hubkaasi isticmaalo madaxda ayaa sidoo kaleeta soo dhoweeyeen inay doonayaan wadahadal in lagu soo afjaro colaadda ka taagan dalka ukrein hase ahaatee ruushka ayaan dhinaciisa wax hadala kasoo bixin madaxweynaha maraykanka jo baiden ayaa sidoo kaleeta sheegay in madaxweyne valadimir puntin uu ku guuldaraystay dagaalka uu ku qaaday ukrain wuxuuna sheegay in uu ku waayay askar aad u tiro badan oo ay kaga dhimatay dagaalka uu ku qaaday ukrain wuxuu sidoo kaleeta sheegay in awooddii uu bidahayay valadimir putin ee uu lahaa afar iyo labaatan saacadood ayaan ukrein ku qabsanaya inay ku adkaatay isla markaana xaaladdu hadda ay ku cakiran tahay waa sida uu hadalka u dhigay wuxuuna sidoo kaleeto sheegay in ciidamada ruushku ay ku go-doonsan yihiin gudaha dalka ukrein sidoo kaleeta boqortooyada ingiriiska soayaa sheegtay in ciidamada ukrein ay rogaalcelin badan sameeyeen iyagoo bartilmaameedsan hayo goobo muhiima oo horey ay u qabsadeen ciidamada ruushka waxayna sheegeen inay hadda ku dhow yihiin inay la wareegaan goobo badan oo muhiima taasi oo oo sheegaysa in ciidamadu hadda ay si carcar leh ama iyago ay weerara qaadayaan halka ciidamada ruushku ay horay usoo qaadi jireen iyagu weerarada ugu badan sidoo kaleeto kooxda loo yaqaano haram kooxda loo yaqaano shabeelka oo ka dhisan dalka mareykanka ayaa sheegeen inay istraatiijiyad cusub ay isticmaaleen taniya intii ruushka uu kusoo qaaday duulaanka dalka ukrain afar maalin ka hor intiisa ruushka duullaanka uu kusoo qaadin dalka ukrain ayay dejiyeen istraatiijiyad dhigeysa in haddii uu ruushku isticmaalo hubka kiimikada ah tallaabadii ku habbooneyd ee laga qaadi lahaa waxay sidoo kaleta dejiyeen suurtagalnimada in laga hortegi karo khatar walba oo ka imaaneysa dalka ruushka waa sida ay hadalka u dhigeen kooxdan ayaa sidoo kaleeta ku howlan <laughs> in ay la soqdaan <laughs> dhaqaaqyada ruushku u ka sameynahaya gudaha ukrein iyagoo dawaangelin ku sameynaya gantaalada ay isticmaalayaan ama gantaalada ciidamada ruushka ay ku tuurayaan dalka ukrein waxayna sheegeen inay dawaangeliyeen in ka badan laba kun oo gantaal oo lagu <laughs> tuuray dalka ukrein waxay sidoo kaleeta kooxdani ay dhiseen koox kaleetooo iyagana la soconahaya ama dejinahayaba dajinahayaba arrimaha siyaasadeed iyo ku luglahaanshaha iyo cunaqabataynta iyo sidoo kaleetaba ka hortaga tallaabo walba oo ruushku uu ku qaado dalka ukrain waxay sidoo kaleeta dejin hayaanbaa laydhi haddii nato u ruushka uu ku soo qaado goobo ka mid ah dagaal ama uu ku soo xadgudbo khariiradda u taagan ama u dhisanba nato in tallaabo adag laga qaadi doono taasi oo la sheegay inay kooxdani shabeel ay ku howlan yihiin daawadee wr waaandaliy dubadba idinka an anagaintaa warka marka xiga intaan ka gaadaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo